agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ayaa ka qayb galay tababar loo qabtay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer. Tababarkan oo ay maal gelinaysay hay'adda wadaniga SYS ayaa lagu qabtay hoolka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waxaana inta uu socdo tababarkani lagaga hadli doonaa tayeynta iyo sidoo kale kaydinta xogaha waxbarasho ee gobolka Togdheer iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Cabdifataax Cali Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda SYS ayaa sharxaya ujeedada loo qabtay tababarkani. Kulankani waa kulan ama tababar kor lagu qaaday xirfadda file systemka iyo recordingka ee shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, taas oo wasaaraddu ay naga codsatay annaguna aan maalgelinay SYS ahaan. Ururka SYS iyo wasaaradda waxbarashadu muddo dheer ayay xidhiidh lahaayeen, laakiin waxaan leeyahay waa tusaale wanaagsan. Waxaan mar labaad ugu mahadnaqayaa madaxda labadan hay-adood ee maanta halkan wada jooga, wasaaradda iyo ururka SYS. Initiative-ka ay keeneen ah in iyagu awooddooda ay tijaabiyaan oo ay yidhaahdaan innaga resourcekeena dhex yaalla aynu ka faa'iidaysanayno. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay muhiimadda ku dheehan tababarkani. Waxaynu halkan maanta ka bilaabaynaa tababar yar oo aynu kor ugu qaadayno xirfadda iyo aqoonta lagu maamulo ama lagu kaydiyo informationka ama waxa loo yaqaano xogta ama warbixinta. Waxaa inaga caawinayaa horuntii gacan naga siiyey hay-adda maxalliga ah ee SYS. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa aqbalkii ay iga aqbaleen codsigii aan u gudbiyey ee ahaa bal waxa inagu aynu haysano inta cid kale wax ku maqan aynu sugayno, bal waxa inagu awood aynu leenahay inaan uga faa'iideyno bulshadeenna iyo ummadeenna. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Axmed Abubakar Maxamed ayaa isaguna sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay ka go'an tahay sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada dalka. Aqoon iyo xirfad waan habaarta inaad aqoonti leedihiin, laakiin ladii sii kordhiyo oo ladinku sameeyo markaa refresher training idi lafteeda wax qofku binaadanku mar kasta u baahan yahay. Ururka SYS-na runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa urur runtii firfircoon. Tababarkana waxaa rajeynaa ninka Cabdikariin ee tababarahan waa nin isna khibrad leh, idinkuna aad ka faa'iidaysataan, idinka dhexdeeda inaad xogta kala qaataan oo aad wadaagtaan wixii information ah. Anaguna wasaaradahan sanadkan tayada waxbarashada ayaa xoogga la saarayaa. Tayada waxbarashaduna waxay u baahan tahay xogtii waxbarashada lafteeda si wanaagsan loo kaydiyo. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Soomaaliland, magaalada Burco.